الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داوضي اللمانتي با ملكس طواد جوكتان كنت ودوادا ورق عالم كاية تلفشن كا قرن كا صوماليات وضبضا ورق يقا وقدار كرورنا وحا كم إذا رئيس الوزراء حكومة فدرالكا صوماليا مدانا حسن علي خيري ايا كغيب قلي isoo soo bax ballaran oo roob doon ah oo ay ka qayb qaateen dadweynaha u farabadan iyo culimada Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre oo wajigiisa ay ka muuqatay qiiro ku saabsan sida uu xun yahay dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dawladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay shacabka ayna la damqanayso xanuunka ay dareemayaan allana uga bariyay inuu dibka barwaaqo ugu bedelo waxaan idin ballan qaadayaa markaad qoraxda fariisataan inaad idin la fariisan markaad faraxdaan inaad idin la faraxan markaad murugootaan inaad idin la murugoon wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkan u baahan yahayna inaan idin dhegaysan albaabadan aan idin furno qalbiga adkaysta ilaahay dhibka uu naga saari doonaa haddii ilaahay raado ilaahay qalbigeenna isu soo dhaweeyo ilaahay dhibka ha naga saaro ilaahay iimaankeenna ha sugo ilaahay cadaaladda hana waafajiyo ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan ilaahay waan soo jeesanay noo soo jeeso ilaahay waan soo jeesanay noo soo jeeso ilaahay rabbi oo xaqa nagu duwo ilaahay rabbi oo isku soo na dhawey ilaahay rabbi oo qabyaaladdana baabisa naga qabo ilaahay rabbi oo adduunyadana wax ka raadinayno noogu bedelina annagu qalbigeena annagu wax iska raadinay ilaahay shacabka soomaaliyeed isku soo dhawey ilaahay sharafteena noo soo celi ilaahay karaamadeena noo soo celi ilaahay culimadeena barakeey ilaahay dhalinyaradeena barakeey ilaahay dumarkeena barakeey ilaahay madaxdeena anugu horeeya xaqa waafaji ilaahay xaqana waafaji ilaahay xaqana waafaji ilaahay aydin barakeey kuliya salaadan roob doonta oo maanta ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qayre ayaa horey waxaa si wada jira ugu iclaamiyey dawladda soomaaliya iyo culimada soomaaliyeed waana mid ala looga dalbanayo inuu dhibka qayr iyo barwaaqo ugu bedelo abaarta xilligan ku dhufatayna dalkeenna waxaa lagu tilmaamaa inay la mid tahay tii ku dhufatay sanadihii 1992 iyo sanadkii 2011 dadka soomaaliyeedna waa waajib saaran oo diina in ay garab istaagaan walaalahooda soomaaliyeed